فريا صاحب هذا أنا الآن توصعون كرين إيه قبل ذي سومالي الآن أبيك دويتنا كهذلي شلينا نقطع غيري ما أنتنا دواك نقصوا يا دواك وشيء إنه وحوي صحافة دي سومالي الآن إسول تلا بكرب أكل تفت كرب كي كلنا مدح توي ذاك قريب كشيء أنا خونا إنا نشر حارانا وحلا علينا وأنا دين وأنا نقص صهر جدسني فريت هني سو كده نوح ولي هل كي أنا أدري تمن دين شغنا وبالله توفر هل كي وحكة صعدة أمباسطور عشر حارانا وإنير وفرقو تريسة أي دون يعني إنه كسو دورتان نين هربا ملحون وقتي داي سولتا وأنا دون إنه إنه كسحنا خلط كي وكجلي صحفيين تا سومالي لان هل كان وحا كسو قيب قلي مدحوينه ku xigeenka oo runtii aad ugu fashilmay waana yahay inuu kasoo qayb galo iyadoo uu arko warbaahintii oo ku kala qaybsan shirkan waxay ahayd inuu gaar uga joogo laakiin wuxuu cadeystay inuu garabka la safan yahay isagaana ka heli doona waxa uu halka ku hubo ama uu ka doonayo sidoo kale waxaanu cadeynaynaa anagu horena u cadeynay anagu ah saxafiyintii sanaag in shirkan uu yahay mid xaraana inay cid khaldan soo jamartay inaannu kula jirinka inaannu ka tashan doono inaannu isugi doono ka xalaasha ee soolchada runta ee loo dhan yahay ee lagaga mid dhalin doono aadan abd ciidne afkiisu uma kala baxay wuxuu ku yiri madaxweyne ku xigeen shirkaasi dhan buu ka riray saxaafadii dibadda wada fadhida mulkiilayaashii oo dhan baa laakiin shirka wata waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland xisbiyada mucaaradka iyo hay-adaha maalgeliya soolchab aan u sheegayna inuu shirkaasi soo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta intel baan joognaa waa la sheegay wixii meesha ka dhacay xubno ka mid a garabkan baan tegey oo gudaha galay dagaal badan kadib oo la diidanaaba inuu lasoo galo meesha ciddii arrinkaa ka hadashay wax toosinaysay in badan waxaanu isweydiinaynay guddoomiyahay xilku ka dhammaaday meesha uu awoodda iyo dhiirigelinta intan leeg uu ka helay meesha ay tahay ee ciddan taageeraysa ee dabada ka wada ee dhinac walba dhinac taagan waxay tahay waayo kalsooni intaa leeg oo meeshan boqol oo wariya diidan yihiin 80 qof kumuu qabteen haddaanu kalsooni badan qabin tii maantay caddaatay waa madaxweyne ku-xigeenka soomaalilan weeye waa shakhsiyaadkii keliya ka soo haray xukuumaddii hore ee dhammaatay ee cadaalad darradeeda in badan laga ooyay tii uun baanu la soo noqday isagu un baana yaqaanay kala taageeridda iyo kala dhexgelitaanka iyo afaaraha waxaa yaqaanay dadkii xukuumaddii xilligeedu dhammaaday dadkii ku jiray markii ka soo haray madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa hawshaa ka mas-uula madaxweynaha soomaalilan muuse biixi oona lagu aqoon cadaalad darro waxaan uga cabanaynaa oo aanu leenay hawshaa cidda waday waa madaxweyne ku-xigeenkaagii inaad gacan iyo dubugelitaankeedii dubueegitaankeediiyo ka hadalkeedaba inaad gasho ayaanu kaa codsanaynaa wariyayaasha ka howlgala gobollada soomaalilanna waxaan leenahay inta hargeysa joogta ayaa kolba dhaqdhaqaaqu sugi yahay la socotay aadan cabdi ciidlaa sheegay idinkoo aad iyo aada u mahadsan oo aanu idiin mahad celinna hawshu waxay u dhacday sidaa ayay ku gabagabaysbatay waxaanu idinku baaqaynaa inaanay noqonin marnaba mid aynu sidaa kaga hadhayno waana laysu dambeeyaa waxaynuna way noo soconayaan ilaa daayin abid ilaa iyo inta guddoomiyaha xaaraantii uu xalaal mid xalaala laga helayo waa guddoomiye xaaraana oo dhibaato badan hore ugu yimid xubnihii hore halka ka hadlay haddaanu nahay warbaahintii gobollada siba gobolka sanaag runtii waanu ka soo horjeednaa waanuna qaadacsannahay guddoomiyaha halkaa lagu dooranayaana waxna matele maaha waxaanuna ka dhulsugi doonnaa inta la qabanayo shir kale oo soolshada saxda ahi ay ku xalaal garanayso guddoomiyaha ururka soolshada soomaalilan waxaanu leenahay waxaasoo dhan cidda wadda waa la garanayaa cid gaaray gacanteeda ku rimaysaa annaguna taasaanu diidanahay wabilaahi tawfiq asalaamu calaykum waraxmatullahi waxaanu aada uga xunnahay shirka xaaraanta ee maanta ka dhacaya hotel ambassador ee magaalada hargeysa waa sidii hadalka maxamed u dhigay anugu de waxaan warasilahaa dexuuto maadaama xaalad hargeysa dhexdeeda sidaynu ognahay annaga hadda xoogaal u hayna lacaga dhex meerisanaya saxafiyiinta sidii u kala jibin lahaa ilaa xaalay uu ka hawlgalay laakiin waxaan ogaanay deynu madaxweyne ku-xigeenkaaniga ku jiro ismaanu lahayn dowladdan haa ka mid a madaxweyne muuse biixi dee ayaa qayb ka noqon doonta muuse biixina de siday shacabku ku tuumayeen denin cadaaladdee sinaanta loo eegayay buu ahaa laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenkaagii baa kaa hoos dusay oo maanta cadaalad darradii saxafiyiinta soo dhexgelayaysa marka waxaan leeyahay guddoomiyaha halkaa maanta lagu dooranaya badiba saxaafaddii soomaalilan oo aanu maanta hargeysa anagu ka joogno oonu gobolladii ay sidoo kale maanta ay hadlayaan
oo aad ugu mahadcelinayna waxaan la shirka ka madaxweynaha ka socda waa xaaraan waa mid suxufiyiinta lagu kala jeeminayo waana mid aan dhabarjab ku ah dhamaan ba suxufiyiinta Soomaaliland waa mid ay shaqaalihiisi ka shaqeynaya waa ahayn ay dooranayaan anagu ma aragnay suxufiyiin ruucad ee meesha ay ku jiraan laakiin waxa waraana shaqaale ku jiraan mihna laash way ka maqayn taa waxaan leenahay gudoomiyuhuna wuxuu wax ku yahay waa suxufiyiinta inay ka mar dhisitay la dhaxwareegay magaalada Hargeysa iyo inay ka sanaag jooga kuma aha ganacsadaha telefishinka maamusha iyo agaasimaha sidoo kale isagoo dhinaca marka waxaan leenahay gudoomiyana ka suxufiyiin maanta nama bedeshid taa sida ay shirkaagu xaaraan yahay baan anagana xaaraan nooga tahay kumana toosidaan oo kumana hoggaansamayno oo waxaad ku dhaqantan hadaan kuwii ka soo horjeeda u maanay maxamed raxiim garabkani waa garabka badbaadada ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solja halkan waxaa ka socdaa shir xaaraana horey waxaa loogu doortay qol madow gudoomiyaha iminka xil ka dhamaaday iyo xubnaha boordka waxay rabaan inay mar labaad ku soo noqdaan shan saddex sano iminka la soo dhaafay wuxuu qorshahoogu in wax ka bedel iyo horumar lagu sameeyo nimada xirfadlayaasha warbaahinta tiimay dhicin qawaaniinta Soolje iyo xeerarka dalku u yaalana may ixtiraamin runtii waan ku cambaareynayna madaxda madasha fadhida waan ku wargelinay madaxweyne ku-xigeenka meesha fadhiyay iyo wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliland halka waxaan doonaynaa inaan ka sheegno qorshahaygu waxa weeye hay'adaha fanka ama dhaqaalaha ka taageera ururka Soolja qoraal waan ugu diri doonaa insha Allah fariimaha emailka hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin qoraal baan u gaarsiin doonaa qoraalkaasi wuxuu yahay qoraalkaasi dhaqaalaha bixisaan iyaanu noqonin mid lagu kala jabiyo warbaahinta ka howlgasha Soomaaliland hadday xifadlayaal yihiin iyo hadday institution warbaahineed yihiin.